Maraykanka ayaa soo saaray digniin xagga amniga ah iyagoo ka digay weerar argagixiso oo toddobaadka soo socda ka dhici kara Muqdisho, gaar ahaan goobaha muhiimka ah sida garoonka diyaaradaha aadan cadde, xarumaha dowladda, iyo goobaha ay ku badan yihiin bulshadu sida hoteelada layskugu yimaado. Maraykanka ayaa shaqaalihiisa kaga sugan Soomaaliya ka joojiyey in ay dhaqdhaqaaq sameeyaan inta ay digniintu jirto, isagoo shaqadii ka socotay safaaradda Muqdisho gabi ahaanba hakiyey. Dowladda Maraykanka ayaa warbixinteeda digniinta ku sheegtay inay jiraan baabuur qaraxyo waaweyn ah oo ku jira magaalada, kuwaas oo haddii aan lagu hortegin horseedi doona khasaare kala duwan oo naf iyo maalba leh. Digniinta ayaa sheegaysa in Al-Shabaab ay gaadiidkaasi qaraxyada mar hore ku sii diyaariyeen gudaha magaalada, ayna qorsheynayaan in ay ku weeraraan meelaha bartilmaameedka u ah. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in aanan loo safri karin Soomaaliya, oo ay ku sheegeen inay tahay meel aan amnigeedu sugnayn. Goobaha uu Maraykanku calaamadiyey oo ay joogaan ciidamo badan oo ka tirsan hay'adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ah kuwo si weyn ay dowladdu amnigooda u ilaaliso, waxaana ka mid ah garoonka aadan cadde oo ku yaalla xindaabka Xalane, kaas oo ay degan yihiin hay'ado, safaarada, iyo xarumo kale oo muhiim ah. Bishii Abriil, gaar ahaan maalmihii ciidda, ayuu Maraykanku soo saaray digniin la mida middan, taas oo uu bulshada iyo shaqaalihiisaba uga digayey qaraxyo iyo halis argagixiso oo ka imaan karta Al-Shabaab, inkastoo aysan waxba dhicin xilligaasi, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya goobahaasi geysay ciidamo dheeraad ah oo sii xoojinayay xaqiijinta amniga. Maxamed Soof, Faysane Shabelle TV, Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.